sidii meel furineed furin oo dagaal 7 lala dhaco dadkii iyo baabuurtii wixii dhamaay meel isgoysa 72 lala dhaco iyo dhashiike wax shacabku u dulqaado kara siinay degan ma ahan dawladda federaalka ee Soomaaliya dagaal ayay kula jirtaa al shabaab kaasi oo ka socda meelo ka baxsan Muqdisho balse sida muuqata Muqdisho ayaa isu bedeshay furin dagaal kadib markii hubkii la doonayay in lagu ilaaliyo badqabka shacabka loo adeegsaday isla iyagii laguna burburiyay hantidooda labadii maalmood ee la soo dhaafay waxa gobolka Banaadir ka dhacay laba dhacdo oo midba ay xanuunkeeda wadato waxaana ugu darnaa iska horimaad kooban oo ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho iyo dil loo geystay wada mooto bajaaj oo keentay in saacado hakad uu ku yimaado socodka inta u dhaxeysa isgoysyada Zobe iyo kilometer 4 isgoyska Siinaay oo uu mashquul badan ka jiro ayaa waxa isku farasaaray ciidamo ka wada tirsan dawladda kuwaasi oo u muuqday in ay iloobeen mas'uuliyadii ka saarnayd badqabka shacabka iyo hantidooda intii uu socday dagaalka waxa halkaasii nafsadooda ku waayay ugu yaraan 7 ruux halka dhaawacuna lagu sheegay in ka badan 10 ruux kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho hubkii la adeegsaday intii uu dagaalka socday waxa ka mid ahaa qoriga loo yaqaano baasuukaha kaasi oo haleelay mooto bajaaj ay la socdeen dad shacab ah waxaana hubkaasi uu sababay in dab uu qabsado gaadiid shacabka Muqdisho qaarkood ayaa isweydiinaya sida ay ku dhacday in dadkii laga filayay ilaalinta badqabkooda iyo hantidooda ay iyagu ku dul dagaalamaan sidoo kale shacabka qaarkood oo la hadlay Shabeelle ayaa su'aal ka keenay cidda qaadaysa mas'uuliyadda hantidii ku burburtay dagaalkii ka dhacay isgoyska Siinaay Fuad Cismaan Cabdi ayaa u sheegay Shabeelle TV in gaari nooca xamuulka qaada oo ay lahaayeen isla markaana uu wada ka ahaa walaalkiis uu haleelay Baasuuke halkaasina uu ku waayay walaalkiis iyo gaarigii laga soo dhicin jiray nolosha qoyska waxa uu sheegay in walaalkiisa uu gubtay si arxan daranna uu u dhintay isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in magaalada Muqdisho ay isu bedeshay furin dagaal isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in uu yahay dhibane isla markaana uu ka codsanayo dawladda Soomaaliya in ay ka garoodo dhibkii ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho meesha ay soo gaaray waxa waaye wiil aniga ila dhashay oo Cabdulla Cabdilleera oo gaarigaas meesha dilay ku rooyay wiishka saaray oo waday aan meesha markay tahay salaadda maghrib markii laga soo baxay anoo magaalada dhinac uga jira lay soo sheegay geeridiisa xalay meeshaana ugu yimid ayadoo ambalaas saarayo waxaa la CID aan wadaba tagay CID waa laga bixiyay waxaan geeyay isbitaal Madiino ilaa aankana wax oo xal aan dawladda macnaha isaga oo baadilka ku dishay oo sabab ku garaacday walaalkay baawurkay ugu gubtay wax oo xal aan ka hayo ilaa hadda ma jiraan meedkiisa waa arkay suxmaale oo macnaha oo sabanka ugu dhacay waxa waaye qofkii uu ku leeyahay taqaanay asbaac uu qoonsan karto maahane qofka xataa macnaha oo siyaabo marmar qaar arka jirto kale ma qoonsan lahayn laakiin ninki macnaha la dhashay oo kaleeto amba macnaha isagu la noolay wuu fahmaa macnaha suu dhintay oo raxmada u dhintay waaye meelay loogu talagalay furumaha loogu talagalay duurka hooyadka loogu talagalay oo 72 macnaha rasaas oo culus ayadoo ay tahay iskoyska hadii ay ku roohay Siinaay oo xilliga ay jaamka tahay la ogyahay dad mas'uuliyiin looga dhigay shacabkii macnaha waxay sameeyeen hub oo khatartiisa leh inay ku garaacaan marka dawladda waxaan ka codsanaynaa aniga dhibaato weyn ay soo gaartay walaalkay iga dhintay oo baawurkii oo ku shaqeysanayay waa macnaha ay sheeg waa ku burbura meeshi khasaare weyn ay haysato dawladda waxaan ka codsanaa iyo mas'uuliyiinta kulli ciidamada soo dirsatay soo adeegsatay oo shacabka un kulli u adeega tiri adeegooda waxay ka dhigeen madaafiicay ka dhigeen oo nagu baabiyeen mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay Shabeelle TV in wax la aqbali karo aysan ahayn dhibaatada ku soo noqnoqotay isgoyska Siinaay isagoona ka dalbaday dawladda federaalka inay wax ka qabato dhibaatada uu sheegay in loo joogteeyay shacabka ku dhaqan isgoyska Siinaay wuxuu sheegay in wiil uu adeer u yahay uu u geeriyooday rasaas laga ganay gaari nooca dagaalka wuxuuna xusay in sidoo kale gaarigii uu watay wiilkiisa lagu dhuftay baasuuke dawladdii inayna dhowrto aanu filaynaa dhibka noo geysatay shalay ayaa wiil anaga aan adeer u ahay ayaa xalay maghribkii markii laga baxay ayaa meeshaana soo baawurkiisa wataa xabada lala dhacay tuual dhashiika lagu dhuftay markii hore kadibna tuual loogu daray wax uu galabsaday iyo wax uu qof u geystana ma ogin masaakiin shaqaysay u ahay dawladdu inay dhowrtaan ka filaynaa inay disho haday dishana waa dilka ku yimid oo ciidanka dawladda dilana dawladdu ma wada dilina dad qaldan baa wax dilay
إن الله صباحا نلاقي لنا جرمدو وحنا لقى بتن فيليني ميت كفرنجر وخجرة مدينة إلى حد أنا واسكت دبنا غينا عد أنت صباحا ملهب لنا جوجنا إنه جرمد كنا وحكا قريب قاعدين أنا ما ترى أنا ما هينو مقالة مقدشو دتك وحكوده دلا أيك كوبن سدح نوع الشباب عيدا كدولة ده يبرع عده بيسن الشباب يجور كودو وعدي هاي أو واحد دجال كل جيران دولة ده مرعدونا وكوة قعمها كوها يستهوب ووجود كودية هاي إن أي كودعان أما إن أي نفسد دا كودافيان دولدو لبدوبة دقال أي كولجرتا لكن متكا علامة سؤالكا أي كتاقن تهاي أياه أسكري دولدو أي كو آمين تيقا عنتي سهوب سيوو إلا ليو بتقبك شعبكا إنو سيب برير أه وديلو قف شعب أه تاسي أوكينتا إن دادكو أي عباشوكا كينان ما داما دولدو أي تهاي تي أي هرسانيين وانا تن دولده لغد دوني يو ان اي حالكا كنتو مركا لغد تغو الشباب يبرو عدوهو بيسان او اي دغال اي كل جرتو